dadka soo gala ku batay facebook waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyariisa oo dowladda ka dhisan facebook dadkii oo kamerada aad ku soo bateen fiyowi iyo maxaa laay dad waalin dhar wato kulli laiskugu jiro hal mid waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda facebook ka dhisan calaykum salaam dadkii ku dhisan tahay inaan ka xoogaa yar ka falanqeeyo dadka dowladda ka dhisay facebook oo ah dowladda facebook ka dhisan dowladdaas oo la garela ayahay labada dhinac dad ka dhisanta ayagana ay ku shaqo laheen inay dowlad ka dhisaan mase dagaal ka awuuraan mase xaalad ka awuuraan facebook gudihiisa midda kale aan karaa inaan ka hadlo waxaa waaye qabiilada laysku haysto dowladda marka 25 sano qabiil laysku haystay markii dambe dowladdii waxaa loo dhiibay in oo maxaa lahay qabiilkii laga baxo si hadda waxay ka dhismi laadahay dowladda facebook dowladda facebook waxaa dhilaay intii ajnabi iyo ugandes iyo badahan iyo tahriifka lagu dhamaan lahay in loo dhiibo qof soomaali ah loona dadkeena aayo ku helaan laakiin dowladda facebook ay ka dhisan tahay ilaa hadda ay ka dhismi laadaa dowladda because qof soomaali ah looma ogolo inuu wadankii xasiliyo because qof kasta waxaa lagu leeyahay waa mucaarad waa cadow marka hadda qabiil dhan waa la isku soo laayay qabiil dhan waa isku soo baabi'inay hadda waxaa la rabay markii ugu dambeysay soomaaliya inay hadda heer qabiil laga baxo la gaaro la wada shaqeyn wadankii laakiin mayna dhacooso marka dadka dowladda ay ka dhismi la'da waxaan dhihi lahay dadka badaha ku dhammaanaya dadka xabsiyaha ku jiro dadka maarata soomaalida qurbaha ku wareersan ku dhibaataysan cadaalad ka heli la u naxa marka aniga waxaan dhihi lahay qabiilo maarata dadka qabyaalada dowladda ayagana ku taageerayo dowladda lagala hadli karin ayagana oo qabiil dhahay waa qabiil keenan waxaan leeyahay dowladda waxaa doortay soomaali weyn markaan dowlad qabiil waa laga baxay dowlad qaran baan dooneynaa annaka haddaan nahay soomaali kii qabiil wadana waxaan leeyahay ilaahay ha ku celiyo dhibaatada uu geliyay soomaaliyana asagaa arki doono caruurtiisii waxay u dambeyso dadka qabyaalada ka dhex wada facebook oo cadowga ku ah dowladda iyo dadka iyo caradeena la dagaaltamaayo dhulkeena la dagaaltamaayo ilaahay ha naga qabto dad cadow waaye kii soomaaliga kula sheeganaya asagana kii kale inuu hormaro u diidayo marka waxaa leeyahay walaalyaalo wax kasta waa isu soo cunteene dhulkii waa haddana caradii baa u diidaysay nin soomaali ah qurba hadda imaatiin waa arkaysiin kala dambeen baa jirto wad nin kastoo caddaan wadani waaye wadankiisa ma u rabyo dhibaato adigana saasoo kale inaad noqotid waa caradaada waa inaad u dagaaltantaa qabiil meel ma jiro qabiil wuxuu yaa malaha hadda marka hal soomaali wax la gaarsiiyo soomaali dhan waa wada damqanee facebooka lacag looga aruurinaa facebooka loo abaabulayaa nin soomaali la dila nin soomaali inta yaalo haddana qabiila haddana wadankii loo kala qaybinayaa qurbaha iyo meel walbaba an waxaan nii sheegilayaa dadka qabiilka dowladda ku taageerayana waxaan leeyahay idinkana insha allah waanila arki doonaa dowladda annaka noo xil saaranna waxaan rajeynayaa inay qabiilada ka baxaan ay ku waana qaataan inuu dowlad qabiil ayna soconaynin dowladda naftigeedaa la hadlayaa waxaan leeyahay kii musuqmaasuq wado aad aragtid iska qabo because qabiil dowlad ma dhismaayo horeba u dhismi lahaay kan soomaaliga ah oo dhibaatada ka wada facebookna oo qabiil qabiilkii qabyaalada soomaali caradeeda buu rabaa ha ka dhegaysanina inay carada iibsadaan bay doonayaan ha ka dhegaysanina
inay dhul aan ku dhigan beerwaan ha ka dhageysan qabiil inuu dhamaado aan jecla qabiyalad amin qabiyalad qabiil uu jira qof kasta qabiil uu leeyahay laakiin ki qabiilki ma ahan qaran qabiil ma faan qabiyalad ma banqonaayo dhulkaagi dadkaagi aad ku maaragtay ku dhibaateenaysa aruurtaadii ku dhibaateenaysa qabiilka wax u diida islaada adna waa ku dhibaatoonaysa taasi waa dafan ila inaadna dhibaato ku arkaysid marka ani Soomaaliya waxa la leeyahay diintan aawada wadiin oo afkaran liga ah oo niyada niga ahayn iska dhaafa because hadda musuqmaasq wadid diintaada ma saxsano hadda walaalka wax u diideysid diintaada ma saxsano ma aha gabar feedan iyo gabar baasan ee lagama hadlayo meel walba ku rafaadsan yihiin yurub ay ku rafaadsan yihiin qurbay ku rafaadsan yihiin islaan Soomaali ah ingiriiska wadanka ingiriiska ee banaanka waxay fadhiisaa 2 sano oo dhamaatay qof Soomaali gurmad u fidiyo meeshaas ka qaado ma jirto qabyaaladna markay wax tirin wax ogtaa marka wadan qurbi imaad qofkan waa Soomaaliya lagu leeyahay haduu kan Soomaaliga wax gaarana waad ogtahay kaas aad u damqaneysa lacag baa u aruurineysa maama dhibaateysan oo gobol joogta baa lacag u aruurineysa meel kasta iska wada imaatiin wadan gobol kasta jooga meel walba jooga kulligiin ajnabiga waxayna leeyihiin Soomaali baa tahay adigana waa inaa ogaataa qabyaaladda inayna shaqaynaynin Soomaali baa ka tahay ajnabi oo dhan Itoobiya Soomaali baa ka tahay qabiilka sheegis adaa garanayo ayaga garamayaan dhulkaaga bisbe u socdaan iyo caradaada qorax baa haysataa qof kasta anuu waxaan ila qabiil kasta iyo maaragtay dowlad kasta oo anaga aan dhisano waa inaga kan Soomaaliga oo taageera haduu walaalka horumar adna bari waa horumare laakiin hadda walaalka aad horumar u diidid aadna ma horumaraysid wadankaagin waa u dhamaatay ma faantay marka dadka qabyaaladda ka abuurayo Facebook waxaan ku leeyahay cadow baa tahay cadow baa ku tahay dadkaagi cadow baa ku tahay wiilka cadow baa ku tahay walaalka cadow baa ku tahay walaasha because magacaaga iyo sumcadaada baad dilaysaa magaca Soomaara duu ka baxa adduunkan adna waa ka baxaysa faa'iido ma yeelanaysid adigana marka Soomaaliya aqli ku dara qabiilka aqli ku dara wadankiina haweesta qabiil xataa daarabti inaa ku dhaqantiin meel meel qabiil inta u saaro waa inuu xaafadiisa dhista waa inuu ammaankiisa haweesta maahane idinka maanta dhan hebloobaa yiri dana diinta waa kuwada sheeganaysiin diinta ma ahan inaa walaalkaa hoos maris diinta ma ahan walaalka inaa dishid diinta aad sheeganaysiin ilaahay aad ka baqaysiin isku idinka isku dhaqaaleysta isku asxaamo isku walaaltimeesta noo ha isreebina ha islaynina ilaahayga aad sheeganaysiin ka baqa idinka qabyaalada iska dhaafa waxa Soomaali meesha ay joogto maanta dhigay waa qabyaalad dhul qurux badan haysana qorax qurux badan haysana ma helaan gaaladan hadda de haysa lahayeen tigid baa loo soo goosan lahay ay ku soo gashid adigaan ma lagu ogolaaleen dhul saas oo kala haday haysa lahayeen inaa soo gashid tahabaysid Soomaalidan aad lacagaha u aruurinaysa hariibka iyo xabsiyada wiilasha ku jira iyo maad isku daydid inaad dhulkaaga ku dhistatid yiru qofka xigta malaha baasaboor baad leedahay baasaboorka loo wada ooynayo baad intaa habaysataa yiru kusoo fiisid garee kartaa laakiin aqligii ma lagu darooyo qabiil hebloobaa daa furanay suu kaas u tirtiro hadduu kan ma ahan haddaa iscaawisiin waxaad gaaraysiin heer fiicanaad gaaraysiin marka walaalayaal dhulkeenna iyo wadankeen haddii adinka aada tali karin xataa dad taliyo oo wadankii wax fiican la rabaa jiro u ogolaada inay nii taliyaan haddaa hogaami karin hogaanka aad noo haysiin aad nagu hogaami karin u ogolaada dad kale oo dadkii tabarta tarnaay caawinaayo askarta caawinaayo dhulkii dhisaayo qof cadaalada dili arko qof kasta wuu la shaqeynaa cadow wuu jiraa laakiin cadaalada weli la arkin cadaaladda maxaad ku samaysay kirtay idinkoo isintii wada shira wada sheekaysta dhibaatada qurba aad ka dhaxasheen waad ogtihiin ka wada shira meel wada fadhiista dhulkiina u tashta ayin u tashta Amazon iyo Ethiopia iyo balaayi isku ilaalinin iyo hadda meel kasto Yurub la joogto waa isla joogtiin shirarku iskala qayb gashin aroosada waa isla joogtiin xafliyadaha waa isla joogtiin masaajidka waa isla joogtiin haddana shkoorma isna cabti waas aroosaysiin qabiil qabiil aroosaynin malah
هي محدنا اسكت كورتين واسكت بتين تحسوا إن فهمتان إن هذا كلام عارمينا إن الصومالي تين إن اسكت ديك تين إن اسكت دت تين مرك ولا ليالو دبعتان لاتن إيشان سان أنو هيسين يدين تنا عن الشيء اللي سين ما تدان إن الكب حدين إن الدودن تين أيهين كتشتين قرب إن الدور ستين توك ستين قالني وتوك صدر مر بوقف بض قط مر دول كلا قط مر إن علاقة of course قف قسط dadkii lacagta da aragtid waxa harta ku sameeyne lacagta aragtid business key waa cune laakiin hadii meel la isku ilaalinayo wax la isku ilaalinayo of course wada shaqeyn ba imaanays xoolaan adi malid umada iskale waxaan dhaqaalada gaalada fiir computerodooda guriyahooda isbitaaladooda korontadooda jidkooda way dhisteen maxaa loo waa dawlad intii la shaqeysiin ina dhulkiina dhisataan lacag baad haysatid dhul qaniya haysatid qorax aan la heli karin haysatid qoraxda horta dhab ugu muhiimsan adduun qoraxdaas aad wax kasta ku shaqeysaa girshi kirtin qadii qabiilka maanta loo dhiibo qabiilka 4 sano ka bacda qabiilka la loo dhiibi kara qabiilka 4 sano dib loo dhiibo qabiilka 4 sano xal dhig kara hay qabiil heblaay khalaas haysatid hal meel intaas oo qabiil haysatid hal meel baad ugu soo bijeysaa kirtin hay adiga 4 sano bal wax xitaali dagaysta la shaqeeya dhulka la dhisa beeraha la dhisa wadamo jidadka la dhisa ka bacdi kan kale haddu 4 sano wax sameey waayo kan kale hadana aad saareysin waa waa toko kursigaan u joogtin waa qof aan hatta qof aan wax aqoon lahayn in sare aad hormarisid dadkaaga waa ina aqoonta waxa akhrinaysid iyo waxa aad qabanaysid marka aan insha Allah waxaan isku dadaalayaa inaan ka wacyi geliyo dadka qabiilka qabyaalada qabyaalada waa necbahay waligeena kuma dhaqmin waxa igu la dhaqmana waa arkay dagaaladii waa soo arkay wax kasta waa soo arkay dagaal aan soo arkin malee marka mana ka dacwoonaayo waa adduun kasta dib uu ka dhacay qurboob uu ka dhacay dib oo 300 sano sheeke bay ka dhigtay marka idinkan inaan talaabri furtaan waqti taariikh ah oo sheekaysan gashaan isku dayaa